inka badan stadia 4 saacadood oo isocoti qaban qabada guud iyo sidoo kale diyaarinta madasha u gaarka caleemasaarka Sultan Abdinur Sheikh Abdullahi Jimcaale Sultanka bulshada Jibraaciin oo xilligan si rasmi ah ugu soo biiray duubabka dhaqanka Soomaaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa ugu dambeyntii abbaara subaxnimadka horeysaanka lagu qabtay halkan waatan dhaweyn oo hafar shaxan loo sii diyaariyey oo laga qotomiyey deegaanka Jifa Galiley oo ka tirsan gobolka Udal. Sanadiin madax dhaqameed Uqaan Duqeyti Waxgarad, wasiiro xildhibaano agaasimiyaal guud, ganacsato Culimowdiin, haween dhalinyaro iyo boqolaal dadweyne ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyey goobtii u gaarkahayd caleemasaarka Sultanka cusub, kuwaasoo ka soo kala socdaalay wadamada Soomaaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Waxaan xusid gaar ah mudan oo intii aan ka qayb galay munaasabadaha caleemasaarka si weyn indhaha iga soo jiitay oo munaasabadan si gaar ah uga duwanayd marka la eegayo caleemasaarka salaadinta deegaanka Soomaaliland in xulashadiisa oo muddo dheer soconaysay ay ka shaqeynayeen in ka badan 22 aqil oo isla deegaankan ka soo jeeda kuwaas oo gantaha hawshan fudaydiyay ee ka qayb qaatay sidii looga soo saari lahaa Sultanka cusub bulshadan. Waxaan ugu horeynta goobtaasi ka hadlay Maxamed Axmed Aalin Timbarog, gudoomiyaha gobolka Udal, iyo xubno ku hadlay afka gandaha ka shaqeeyay xulashada Sultanka cusub. Maanta waxaan joognaa maalin mudan oo aynu caleemasaarayno Boqor Cabdinuur. Sultan Cabdinuur waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo Sultankii dalka iyo dadka anfaca. Xil baa lagu saaray Allah kugu soo astro. Waxaan nahay guurtidii soo caleemasaartay oo 22 oo u fadhiday mudayaanayaanteeda dabeed markay xadhay ay dhawalba ka rugtay ee reerka maragtay ay taabatay ay tutujisay waxay iska soo saareen reerku Jibraaciin ama Jibriil Saciid nimba siduu yaqaano Sultan Abdinuur Sheikh Abdullahi Jimcaale ayaa soo imaamadnay oo soo caleemasaarnay oo gudoosinaya Sultanka guud ee beelaha Habar Arfaan Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawl waxaan ku wagu wareejiyay Sultan Abdinuur inaad iga gudooto salaadintana gudoontiiso. Dhankooda waxay uguna halka ka hadlay oo si isku mid ah hoos ugu xariiqay muhiimadda gaaraneed ee sii xoojinta dhaqanku leedahay. Soo dhaweeyay Sultanka cusub Sultan Abdinuur Sheikh Abdullahi Jimcaale, isla bulshada Jibraaciin, Salaadin Uqaal Ugaasiyo madax dhaqameed, iyo duubabka dhaqanka oo qaarkood safarro dhaadheer u soo galeen sidii qayb uga noqon lahayd munaasabadan, kana soo kala socdaalay gobollada dalka Itoobiya iyo Soomaaliland. Hadalkii waxaa la yeeshay Sultan Abdinuur ku xubnow diinta Islaamka iyo shariicada Islaamka markasta. Salaadintana maanta salaadintii waa arag ahayd kaaga soo horreysay la tasho uqaasha la tasho ummadda la tasho tanada badi go'aan degdega iska ilaali yacni ilaahay tala saaro waxaad garan weydeen xagga diinta islaamka uu carar gobollada bariga sool sanaag burco gobollada bariga waad haysataa kalsoonideedii beesha Jibraaciin waa lu idinla dooranay waanu idin la caleemasaarnay waanu idin kula caana shubnay. Mar hadduu Sultan Dhawl uu qaatay Sultankii guud annaguna waa la qaadanay haddaan nahay gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Tugdheerba intaba waanu qaadanay waana naga gudoonay Sultankana waxa leenay mood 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 Sultan. Anuu laba kelmadood unbaan kuray dhega adeegagow marka leeya dhega adeegagow wax walba ha u kicin duuntaana ogowo waxaad marinaysaa waxaad hubsataa noqoto Sultan halkaana ogow idinka maxaa laga rabaa reerka oo kale dee inaad la shaqeysaan leeyahay Sultankana Sultan wax si walba lagula dardaarmay anagu waxaan kugu ducaynaynaa inuu ilaahay xilka ku dhibireeyo inuu ilaahay ku sakhiro ummaddaas oo waxaan u soo jarmaadaynay Sultanka Jibraaciin oo nagu farxad ah oo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno haddaanu nahay Ayub Shaah Saxaaq bin Axmed
sultaanka waxaan leenahay mood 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 ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa maanta lagu xigmaday eead qabatay allah kuu fududeeyo waxaan leehay cabdinuur waan ku soo dhowaynaynaa ku soo dhowow dulqaadka iyo samirka lagu bartaa caaqilnimada waxaan xaggan ku soo dhowaynayaa abdinuur sultaan cabdinuur sheekh cabdilaahi jumcaale waxaan leeyahay abti abtigay aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu ku soo biiro macnaha dhaqanka dadka soo doortay sultaan cabdinuur sheekh cabdilaahi jimcaale waan idinka guddoonnay taasi waa qodob xilka allaha kugu fududeeyo xilka allaha kugu fududeeyo dhankooda waxay uguna halka hadalka iska daba qaatay xildhibaan ibraahim mahdi buuba iyo sidoo kale xildhibaan xasan xuseen codyare oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee somalilan cabdilaahi ibraahim habane wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan axmed muumin seed wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee somalilan iyo siyaasiyiin kale oo dhankooda si weyn saameyn ugu leh siyaasadda somalilan kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraneed ay leedahay tixgelinta dhaqanka soona dhaweeyey suldaanka cusub ee la caleema saaray iyo caaqilka iyo intii la shaqaynasaba arrimuhu waxay u baahan yihiin dulqaad iyo in laga tago wax badan ood gar u leedahay aad ka tagto waxaan ugu ducaynayaa allaha xilka kuu fududeeyo xilkaa culus ee ilaahay u igmaday ilaahay inuu ku asturo isagana inaan isku garab taagno ayaynu isku ognahay insha allah bidmillaahi tacaala marka ugu horreysa waxaan ammaanayaa oon aad u ammaanayaa guddidii beesha jibraaciil ee iska soo xushay suldaanka ee intay fadhiisatay go'aankaa gaadhay taa horta waan ku hambalyanayaa qurbajoogtii uu cabdiraxmaan daahir aadan ka midka ahaa ee beesha ka tirsan ee ka soo shaqaynaysay xafladan iyo qabanqaabada qaabkii ay u dhici lahayd iyagana si gaaraan ugu hambalyanayaa waada tashi baan yeelanaynaa midnimada ku dadaala nabaddana ku dadaala haddii aad tihiin gobolka awdal dhaqankii n waxaan leeahay marka hore suldaan ilaahay hawshaa kuu dhab yareeyo waa suldaan leelayara ah waa suldaan runtii si looga sheekeeyey iyo dardaaran loo dhammaystiray waxaan uga soo qayb galnay anagu xafladda anigii agaasimayaasha guud ay la socdaaba inaanu nidhaahno hambaliyo oonu hambaliyayno oonu soo dhoweyno oonu ku soo dhoweyno dhaqanka uu ku soo bariyay soomaaliya salaadiinta halkan kelmado badan baa laga yidhi laakiin laba kelmadoo kooban baan dulmarayaa dhinaca saxaafadda waa laga dardaaray dardaaranka saxaafadda suldaan haddii aad sadarada suldaannimada ku ekaato ku soo gaadhi mayso saxaafaddu laakiin waxay iminka intii dambe iskeekeen milmay somalilan oo dhanba dhaqankii iyo siyaasaddii marka waxaan jecelahay inay salaadiintu mar walba ku ekaadaan dhaqanka siyaasiyiintuna ay siyaasaddu ku ekaadaan munaasibadda oo dhanka kale ay ka qaybgelayeen marka laga imaado madax dhaqameedka ka socda dalka etoobiya siyaasiin uu hogaaminayo hogaanka cadaaladda ee dowlad deegaanka soomaalida dalka etoobiya wasiir cabdiweli jaamac iyo saraakiil kale uu hogaaminayey ayaa waxaa xusideeda gaara mudan marka laga yimaado doorka haweenku ka qaateen dhanka dabaaldega munaasibadda in dhankooda indhahay ku qabanayeen dhakhaatiir iyo sidoo kale kalkaaliyaal caafimaad oo door muuqda ka qaadanaya munaasibadda si dhankooda kaalmo ay u gaadhsiiyaan dadka u baahan kaalmaha caafimaad inta ay soconayso munaasibaddu dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay suldaan cabdiraxmaan jaamac dhawel waa suldaanka guud ee bulshadan isaguna goobta ka jeediyey weedhe isugu jira duco dardaaran hooga tusaalayn iyo sidoo kale dhiirigelin uu ku dhiirigelinayo suldaanka cusub in doorkiisa uu ka qaato dhanka dhaqan ee bulshada deegaanahan uu ka soo jeedo iyo sidoo kale jiif caaqil awil jibriil dhidar waa jiif caaqilka guud beesha jibriil saciidna waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta waa qashan quruxda badan le halkan laysku yimitay waxaan inii sheegayaa in dhismo cad oo warkiisu cad yahay oo kala hadh lahayn oo hogaamineed maanta uu gacanta qabanayo suldaan cabdinuur oo wax ka qabyihi anay jirin baa inii sheegayaa dalka dibaddiisa gudihiisaba sabatar wuxuu ka dhawaajiyey in guddi la sameeyo guddidaana diyaar baanu nahoo annaga 4 iyo 10 guddid ahayd iminka hawsheedu markay halkaa ka dhammaato hawsheedii baanu ku jirnaa haddii ilaahay idhaah
ugu dambeyntii munaasabadda waxa si rasmi ah u soo xidhay suldaanka cusub ee maanta la caleeban saaray suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdillaahi Jimcaale isagoo noo mahadceliyay dhammaan bamartirada badnayd ee munaasabadda soo amiray dhanka kalena Ilaahay ka bariyay inuu xilka u fudaydiyo uguna baaqay bulshada in garab lagu siiyo hawsha xilligan loo igmaday inuu dhaqaajiyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida aad noo soo jiibteen ee noogu timaadeen ee waqtiga badan noo siiseen ee aad uga soo qayb gasheen caleemasaarkan iyo caanshubka sadanadeeda cusub mar labaad waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa salaadiintii iga horreysay dardaarankii waayo aragnimada lahaa ee ay siiyeen waxaana leeyahay dhammaanba waan qaatay waxaan idinka codsanayaa inaad xilka la idmada iigu ducayseen waxaanan idinka ballan qaadayaa cid igu jeclaata iyo cid igu necbaataba inaan ka shaqayn doono danta guud iyo horumarka inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable deegaanka Jifa Galilee gobolka Awdal